kulanti wanaagsan daawada yaalo waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca cadaalmaasiyadda ee Hurufadhi Media ee kegan dunida oo dhan aan daawada yaalo idinka keeni jirnay qodobada aad maanta wararkeena ku daawad doontaanna waxa ugu waaweyn magaalo taariikhi ah oo dadka islaamka ahi lahaayeen oo magac islaamna lahayd oo magacii ay ka bedeshay dalkaasi hindiya iyo caro xoogan oo ka dhalatay dagaalka dhinaca taariikhda ee dadkaasi muslimiinta ee dalka hindiya lagu hayo dalka mareykanka madaxweynihiisana wuxuu difaacay islamarkaana uu iska taagay si rasmi ah boqortooyada dalkaasi sacuudiga iyo maxamed bin salmaan turkigu waxay gordhowta si rasmi ah u xaqiijiyeen in la qurbay ama la googooyay hiribkii jamaal qashoqi islamarkaana ay caddaatay in si rasmiya loogu dilay gudaha qunsuliyadda istanbul qodobadaas iyo kuwo kale aad daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca cadaalmaasiyadda sidoo kale waxaa idiin haynaa falanqayn xoogan iyo ururin xoogo dhinaca cadaalmaasiyadda oo ku saabsan xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka maraykanka iyo dalka sacuudi carabiya oo dabcan aan idinku fahansiin doono islamarkaana idinku dul taagi doono kuwa taariikhiga iyo kuwa hadda halkay marayso iyo weliba cilaaqaadka dhinacyada badan ee dalalkaasi ka dhexeeya lama liliijiyaanka ayaad ku bogan doontaan dabcanna waa 17 oktoobar 2018 waa maalinimo arbaca waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqayntii dunidii warbixinaha dhinaca cadaalmaasiyadda daawadayaal dabcan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo asxaabteenna iyo weliba daawadayaasheenna qiimaha ee soomaaliyeed ee sida weyn uga soo ajiibay dalabkii ku saabsanaa in aysan dadku aysan isticmaalin copy islamarkaana aysan xatooyo isticmaalin kuwaasoo dad badan dabcan ay si khaldan u fahmeen in markaasi qaabka ay wararka u sheergareynayaan ama asxaabtooda la wareegayaan ay u qaateen in inta la dhowlad gareeyo ama la rogto wararka in lagu shubo baraha bulshada dadka inta badan nala soo xidhiidhay waa dadka markaasi ay ka muuqato soomaalinimada iyo mas-uuliyad kuwaasoo dabcan aanu fahansiinay qaabka ay tahay wararka in loo sheer gareeyo oo ah in keliya aad qaadan karto linkiga hase yeeshee weli waxaa jira dad markaasi si xoogan ula tacaalaya islamarkaana aad moodo inay qaadanayaan wararkeena gaar ahaan inay dheeganayaan annagoo cidnaba annaga horey horta maana magacaabin cidnana inaanu magacowno oo inagu socaan baxdo diyaaru ma nihin dabcanna mar walba annagu waxaanu jecelahay in wixii wanaagsanna lagaga daydo laakiin waxaanu jecelahay in xuquuqdanada aanu helo xuquuqdana la siiyo sida annaguba aan u siino warbaahinta caalamka dhan xuquuqdooda islamarkaana aan ola xidhiidhin dabcan inaanu warar ururino oo aanu meel walba ka raadino madaxda iyo twitteradooda madaxda iyo xidhiidhadooda telefoonada la isku dirayo baraha bulshada iyo haddana muuqaalka oo isaguna waqti kale qaata iyo dabcan haddana in aanu eray bixintii iyo tarjumaadii haddana waqti kale gelino maaha shaqo yar waxaana galay masqax iyo maal iyo waqti aad iyo aad muhiim u ah annagoo wakaalad kastana la xidhiidha b b cda qeybta soomaaliya ayaa ka cabanaysay toddobaadkan iyaduna arintaasoo kale ah oo dad wararkooda iska akhrisanaya dabcan iska qaadanaya ama barahooda bulshada gashan aan siinaynin xuquuq ama warbaahintooda ku faafsanaya dabcana waa taataanu rabno inaanu ka hadalno qofkii markaasi ama cidda iyadu issoo bareedha ee soo cansaarta dabcan adiga uunbaa dabcan is-og runtiina waa arrin aad iyo aad aan ugu mahad celinayo dadka aqoonta leh ee dhallinyarada ee fahamsan in waxyaalaha waxa loo yaqaano intellectual property inaan qofka la xadin waxyaalaha uu isagu alifay ama keenay waa manuuc waana dembi caalami ah islamarkaana waa wax lagu qaadi karo waxyaalaha blitrismku kamid yahay inaad qofka dheegato hadalkiisa iyo inaad dib aad u abaabusho waxyaalahaas oo dhan waa manuuc hase yeeshee mar walba anagu waxaanu jecelahay in ummadeenna soomaaliyeed qofkii wax kusoo kordhinaya ee dabcan inta uu dhibaatooyinka kale iyo waxyaalaha kale ummadda ku hayo intuu iska daayo wax wanaagsan kordhinaya waa soo dhaweynana cid kastay noqoto ama qofkii xataa nagu dayanaya wanaag nagaga dayanaya waxaanu weliba diyaar olanahay inaanu gacan siino laakiin waa marka qofka uu ilaaliyo xuquuqda ama cid kasta ilaaliso xuquuqda cid gaara oo anagu aanu carbaablano amaan carbaablano macna nooma samaynayso waayo dad aad u badan ayaa arrintaasi sameeyey ama wararkeenna si khaldan u qaatay qaarkoodna si wanaagsan bay noola soo xidhiireen waxaana u qaadanay in dadka nala soo xidhiiday ay runtii yihiin dadka soomaalida ee muwaadinnimada ama soomaalinimadu rasmiga ka tahay islamarkaana aqoonta u leh waxa ay sameynayaan in ay dabcan wax ka khaldanaayeen islamarkaana hadda issaxay balse dadka ku adkaysanaya ama kuwa markaasi weli sii wada ama kuwa markaasi aan xitaa xuquuqda bixinaynin dabcan waqti inaanu siino oo aynaan markiiba inaga lafteenu aynu dulqaadka dhaqankeena iyo weliba diinteenu ina baras aynu samaynana waa muhiim daawadayaal inaan waqti badan ku bixinana muhiim maaha laakiin dabcan waxaaba nagu filan taageerada xoogan ee dadkeenna weliba dadka aqoonta leh iyo dadka kale ina daawada oo runtii kagan dunida o dhan nagala socda ee soomaaliyeed ee ducada iyo isgarabtaageba annaguna waxaan doonana inaan bulshadeenna wax wanaagsan kusoo kordhinne aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca cadaalmaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh islamarkaana aan ku bilaabo wararka teelteelka ah gobolka idlib oo dhibaato xooganeed ka taagneed ayaa goor dhaweyta dowladda dalkaasi raashiya waxay ku dhawaaqday in ay weli siinayso islamarkaana
ay ka dursugayso in gobolkaasi ay ka daad gureystaan kooxaha wax kharbada ee ku haray aagga isla markaana waxa afyaan u hadlay aqalka gaduudan ee Kremlin waxa uu sheegay in dawladda dalkiisa ee Russia aysan kula boodaynin isla markaana ay wali jir dhaas sameynayso afyaanka aqalka gaduudan ee dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalkiisa waa ninka la yiraahdo Dmitry Peskov ayaa waxa uu sheegay in qorshihii heshiiskii magaalada Sochi 17 September ku dhaxmaray madaxweynayaasha Turkiga iyo Russia uu wali laga dhursugayo isla markaana ay sii wadi doonaan waxa uu yiri dabcan ma jirto ayuu yiri in aad fisho in wax walba ay noqdaan 100% isla markaana wax walba ay si fudud u hagaagaan sida daraadeed waxaan filaynaa ayuu yiri in dadkaasi aynu siino waqti dheeraada isla markaana loo sabro ayuu yiri in muddo ah waxa uu sheegay in dawladda Russia ay sii wadi doonto xiriirka joogtada iyo kala shaqaynta arintaas ee dalka Turkiga isla markaana ay ka dhursugayaan isla markaana ay oofinayaan ayuu yiri filitaanka heshiiskii Sochi ee lagu badbaadinayay gobolka 3 milyan ee ruux ku dhaqan yihiin ee Idlib wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya ayaa isaguna dhinkiisa waxa uu sheegay in ay jawaab cad ka sugayaan dalalka Turkiga iyo Ruushka oo uu sheegay haatan in ayagu laga doonayo inay arrinta xukumaan wasiirka uu la hadlay warfilyaanada magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Dimashq oo la yiraahdo Waliid Al-Macallimu ayaa waxa uu yiri waqti ayaa aanu siinana kooxaha argagixisada waxaan doonaynaa ayuu yiri in heshiiskii Turkiga iyo Ruushka la soo markaasi la fuliyo sidii la rabay loo wado ayaga ayaa xukumi doona waxa ay noqon doonto wuxuuse ka digay in kooxdiisa iyo ciidankiisa ay diyaar u yihiin goor kastaba inay talaabo military qaataan halka nagala socotaan waa warfadhi media kagan dadada dhan daawadayaasha qiimaha leh Mareykanka ayaa tafaasiil ka bixiyay weerar uu ku qaaday degmada Xardheere ee gobolka midug ee dalka Soomaaliya war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda difaaca iyo ciidamada oo qabilsan dalkaasi Mareykanka saldhigga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay tafaasiil siinayaan warbaahinta markii ugu horeysay ku saabsan weerar ay qaadeen kaasoo ay ku dileen ay yiraahdeen 60 ka mid ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab warka qoraalka ay soo saareen waaxda Mareykanka saldhigga kule dalkaasi Djibouti ayaa waxa ay sheegeen in weerarku ahaa mid qorsheysan isla markaana dadka lagu dilay dhamaantood ay ahaayeen ayay yiraahdeen dagaalyahanno ururka Al-Shabaab ah isla markaana aysan ku jirin haba yaraatay wax shacab ah ama rayda weerarka ayaa sheegay in jimcihii la qaaday goordame wasa yeeshay waxa aan soo bixin warar madax banaan oo ka dhana markaasii warkan uu soo saaray saldhigga African Command ee Mareykanka loo yaqaan warka qoraalka ayay ku sheegeen inay sii wadi doonaan waxay ugu yareen duqeymo qorsheysan oo laba lixaadiyo isla markaana aad loo laba jibaaro xilligan waxay yiraahdeen la doonayo in dibadda loo siibo ama xididada loo siibo ayay yiraahdeen ururka Al-Shabaab ayay sheegeen waxa ay warka qoraalka ay military intaas ku dareen in ciidamadooda dhulka jooga ee dalka Soomaaliya gudihiisa ugu jira lagu amray in weerar kasta ay fasax buuxa u haystaan markaana ay qaadaan marka ay helaan xog ku filan goobta dhaqdhaqaaq ka socdo afyaan u hadlay waaxda ayaa sheegay in sidoo kale aysan jirin ayay yiraahdeen arintan mid la xidhiidha waxa uu ugu yeeray Soomaaliya u baror diiqaysay ayuu yiri sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay xasuuqii goobta loo bixiyay deerta 14 October horeyna lagu yaqaanay Skoyska Sope oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux oo rayid waxa uu sheegay hase yeeshee in madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyay ciidamo wuxuu si gaar ah u tababaran oo gudaha dalka ku jira iyo ciidamada diyaaradaha aan cid wadin wata iyo kuwa wuxuu yiri diyaaradaha caadiga wataba inay bartilmaameedsadaan Al-Shabaab halka nagala socotaan waa hurfadhi media wararkii ugu dambeeyay dunida warbixin dhinaca diblomaasiyada daawadayaalka dalka Shiinaha ayaa waxa uu difaacay ama si weyn u difaacay wuxuu ugu yeeray dalal olole ka dhana dalkiisa wada oo ku saabsan qadiyadda ayuu yiri dadka Uyghurska ee muslimiinta ay ku dhaqan biyo gobolka fag ee galbeedka dalkaasi ku yaalay leeyahay Xinjiang waxa gudoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Xinhu warkan aanu ka soo xignay wakaaladdaas ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha gubnatooraha gobolkaasi oo magaciisa lagu sheegay Sohraad Sakir in waxa ay wadaan ama qorshaha ay wadaan ay yihiin ayuu yiri wax lagu badbaadinayo muslimiinta Uyghurs iyo kuwa kasiiqa ah ayuu yiri ee muslimiinta ay gobolkaasi ku dhaqan taasoo looga badbaadinayo ayuu yiri in dadkaasi dabcan ay ku dhacaan ayuu yiri ama ay ku milmaan kooxo argagixisa ama markaasi ahbuurkoo markaasi mutadiin ah waas hadalka u dhigay Sakir ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyay sida uu markaasi uu yahay xaaladda ay dadkaasi goobaha ay geeyeen wuxuu yiri dadka waxaa la baraa wax goobaha aanu geynayna waxaan u bixinay buu yiri goobaha dalxiiska ee aqoon kororsiga
ayuu sheegay taasoo erbixinta kaliya loo isticmaali karo ay tahay wuxuu yiri waxaa la baraa luqadda madareeniga ee dalkaasi bishiinaha looga hadlo sidoo kale waxaa la baraa ayuu yiri macluumaad ku saabsan sharciga dalka iyo dastuurka dalka sidoo kale iyo arrimaha xisbiga hanti wadaagga ee dalkaasi dabcan shuuciga ah wuxuu u sheegay in dadkanu ay nolol fiican ku nool yihiin isla markaana aysan wax dhibaato aysan jirin wuxuu daadifayay dalalka reer galbeedka iyo dalal qaar muslimiinta oo turkiga iyo mareeshiya ay ka mid yihiin inay wadaan wuxuu ugu yeedhay magacdil xoogan oo shiinaha ka dhana waxa uu sheegay in turkiga aan laga yeelaynin dhibaatada ay shiinaha ku hayaan oo uu sheegay in aysan ahayn sida wax u jiraan sidaasi inkastoo uu sheegay in cilaaqaadka labada dal ee shiinaha iyo turkigu uu marayo meesha ugu wanaagsaneed haddana wuxuu sheegay in mararka qaarkood ay aad ula dhaqmayaan si xun ula dhaqmayaan shiinaha waxa uu yidhi waxaanu wadnaa ayuu tababaro xooggan oo aan dadkan siinano dadkan waxaanu barnaa sidii ay uga noqon lahaayeen dhammaan arrimaha ku saabsan ayuu yidhi dhinaca wuxuu yidhi xagjirnimada iyo inay dembiyo galaan ayuu u sheegay hase yeeshee mid ka mid a dadkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka Associated Press oo leeyahda Omir Bakil oo ah dadka kasoo jeeda qowmiyadda Ugurus ayaa sheegay in aysan waxbarasho keliya arrintu ahayn ay tahay dagaal dhinaca nafsiga ah iyo dagaal tirtirid ayuu yidhi diintooda iyo dhaqankooda tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaana lagu ilaaliyaa annagoo 40 qof buu yidhi hub culus oo ay ku jiraan buu yidhi kuwa lidka diyaarada taasoo muujinaysa buu yidhi in nala argagax gelinayo ayuu sheegay wakaaladda Associated Press wuxuu kaloo sheegay marka kasta oon cuntada aan cunano xaggii aanu annaga dhaqan waxaanu ah buu yidhi inaan magac eebe ku bilowno taa beddelkeedii waxaana lagu amraa inaanu ku bilowno ayuu yidhi wilgoyn lagu ammaanayo hoggaanka dalkaasi iyo weliba in loo mahadceliyo wax loogu yeedhay dalka wuxuu sheegay in dhammaan arrimahaas aysan ahayn kuwa saxa sidoo kale wuxuu sheegay in dadka lagu sameeyo ama la siiyo macluumaad dhammaantood ka guurinaya ama ka miin guurinaya ee dhaqankooda wanaagsan ee muslimka daawadayaal arrinta ku saabsan qadiyadan u dhaxaysa dalalka sacuudiga iyo dalka mareykanka faham fiican ayaan jeclahay inaan runtii aan idinka siiyo arrimaha dalka mareykanka iyo sacuudiga ee isku xadfay runtiina waxaanu aad ugu baahnaa inaynu taariikhda dib ugu noqono horta xiriirka labada dal waa soo jireen 1933 ayaa loo maleynayaa inuu ahaa sanadkii la dhisay kalsoonida ugu weyn ee labada dal u dhaxaysa waa muddo hadeerto 75 sanadood ka hor tan iyo intaa wixii ka dambeeyey maraykanka iyo dalkaasi sacuudigu waxay noqdeen kuwo isaga milan dhinacyada waaweyn ay ka mid tahay amniga dhinaca siyaasadda dhaqaalaha dalka maraykanku marka aynu qodob isku taagno dalkan sacuudi carabiya waxa uu ku leeyahay dana waaweyn sacuudiga laftiisana dana waaweyn ayaa kala dhexeeya sidoo kale waxaa jiray arrimo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato waxaa ka mid a tan iyo intii dalkaasi shidaalka laga helay muddo 70 sano hadeerta ku dhow waxaa aad iyo aada uga faa'iidaystay islamarkaana dadkii ugu badnaa ee ka faa'iidaystay farsamo yaqaanada ahaa waxaa ka mid ahaa shirkado maraykanka maraykanka iyo sacuudi carabiya marka arrinta dhaqaalaha aynu eegno dalka sacuudiga waxa u yaala dalka maraykanka hanti gaaraysa 700 bilyan oo dollar oo hanti ah waxaa kaloo u yaala lacag faqad ah ama cadaan ah oo gaaraysa ugu yaraan 3 trillion ayaa bangiyada maraykanka u yaala waxaana lagu qiyaasaa inuu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan ee dalka maraykanka yacni dal shisheeye wa hantida maraykanka taala dal ay u taalo waa dalka ugu dhaqaalaha badan ayaa lagu qiyaasaa dalka sacuudi carabiya wasaaradda maaliyadda ee maraykanka dhaqaalaha ay ku shaqeyso ee maaliyadda maraykanka oo dhan in ku dhow 200% waxa iskale sacuudiga bangiyada waaweyn ee maraykanka badankooda waxaa dhaqaale u yaala ama dhaqaale ku leh sacuudiga hay-adda loo yaqaano hay-adda kaydka dhaqaalaha ee dalkaasi maraykanka dhaqaalaha ugu badan ee u yaala bangiga waxaa leh dalka sacuudi carabiya marka laga reebo tan maraykanka uu leeyahay waa dalalka shisheeyaha marka la eegayo dahabka iyo fidada iyo weliba luulka u yaala maraykanka dalka sacuudigu waa tropel sidoo kale waxaa jira in hay shirkadaha waaweyn ee sida Exxon Mobil iyo weliba shirkada waaweyn oo maraykanku leeyahay ay ka xoogsadaan ismarkaana dhaqaalaha ugu badan iyo saliidda ugu badan iyo ceelasha ugu badan ay rangareeyaan ama socodsiiyaan dalka sacuudi carabiya sidoo kale arrintan labada dal waa aad iyo aad bay qoto dheerta hubka ugu badan dhinaca markay noqoto amniga weeye hubka ugu badan ama dhinaca kaashaandhiga dheh waxaa ka iibsada dalka maraykanka sacuudiga sanadkan oo keliya lacag gaadhaysa 110 bilyan oo dollar ayaa sacuudiga uu hubkaga iibsaday dalkaasi maraykanka hubkaasoo lacagtiisii iyo carbuuntiisii badankeedii loo waariday dalka maraykanka qaarkoodna la qaatay horay sacuudigu ay u qaateen ama loo gaarsiiyey qaarna weli rihan yihiin oo arrimo yar haystaan sidoo kale waxaa jira cilaaqaadka labadan dal in uusan haba yaraatay u dhigmin cilaaqaad dhexmari kara ruushka iyo dalka sacuudiga tusaale ahaan dumintii ruushka iyo midowga soviet waxaa qayb weyn ka noqday dalka sacuudiga
وحانا دوان محمد بن سلمان بن عبد العزيز وشيغي والرئيس الدار اوسي ورغيس كليرا هادو اتلانتيك دلكاس سعود دلكاس امريكانكا كل ويمد امريكانكا بشي ابريل ان فكركا كوسابسن وهييسن كخلو يقنا ما وهابيده اه مركزي ددكان اسلافيين تا طبعا اد او سو باتاي دنيا اسلامكا سعودغو او اها ubudigi ama waa dadkii maal galiyay in ay ku amreen ama ay ka dalbadeen dalka Mareykanka si loola dagaalamo ficiladii iyo afkaarihii shuuciga iyo waliba hanti wadaaga ah ee lagula dagaalamay midowga Soviet oo dagaalkii midowga Soviet la galay dagaalkii qabow loo yaqaanay waxyaalihii ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa in afkaartiisii uu dunida ku faafiyay Islaamka gaar ahaan dalalka muslimiinta waxa dalka Soomaaliya ka mid ahaa oo hanti wadaagu uu soo gaaray isla markaana hanti ghostka waxa loo yaqaano la la dirro dambiba la dhigay in lagala dagaalamo taas ayuu adeeyay waxyaalaha kale labadan dal aan la leeci karin calaaqadkooda waxaa kamida xisbiga ugu talada badan inta badan dadka ugu badan ee Mareykanka marka laga hadlayo dadka dhaqaalaha haysta dabcan inta badan shacabka Mareykanka waxa leeyahay waa liberal ka ayay taageeraan xisbiga dimuqraadiga ayay taageeraan marka shacabka laga hadlayo laakiin maal qabeenada waaweyn ee Mareykanka dadka siyaasadda Mareykanka daabka haya ama midada daabkeeda haya waa jamhuuriyiinta inta badan reeraha aanka ka ah sida reerka reer Bush la yiraahdo reerab waaweyn oo kale oo kamid yahay Ron Reagan iyo qoyskiisa uu kamid yahay Trump oo hadda irtay jooga iyo waliba xisbiyada xisbigan jamhuuriga dadka dhaqaalaha waaweyn ee la aaminsan yahay inay siyaasadda dalkan Mareykanka hoggaamiyaan ama ay iyagu yihiin kuwa dhaqanka dadka fadhiya ee jamhuuriyiinta waxay ilaaqaad aad u weyn oo aad u wanaagsan la leeyihiin dalka Saudiga iyo qoyska reer Al Saud isla markaana waxa ka dhacaysa hanti iyo siyaasad magurta ah oo ilaa xad qaybaha tamay wararka iyo warbixinta dhinaca dunida.